golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho kaasoo uu gudoomiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaana goob joog ahaa inta badan xubnaha golaha shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa go'aan looga gaaray sharciyo taabanaya doorashooyinka soo socda oo la rabo inay noqdaan qof iyo cod wuxuuna golaha uu qaaday talaabadii ugu horeysay ayadoo wali ay taagan tahay qeylada mucaaradka xubnaha golaha wasiirada ayaa goor dhow si buuxda u milmariyay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada kaasoo bilow u ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku doonayo inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah labadan sharci ayaa sidoo kale la horgeyn doona baarlamaanka Soomaaliyeed si uu ansixiyo laakiin waxaa taagan dood xoogan oo caqabad ku noqon karta qorshaha bilaa Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta shuruucda oo fure u noqon doona doorashada caqabada ugu weyn waa xubnaha xilibanada garabka mucaaradka oo mudooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday Muqdisho sidoo kale waxa ayna indhaha la iska tiri karin qeyladaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore ka furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka gaar ahaan amaanka iyadoo warbixin laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhiga kuwaasoo ka hadlay amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyay guulaha ay ciidanka ka gaarayaan sifaynta kooxda Al-Shabaab gaar ahaan guulihii laga gaaray dhinaca dowlad goboleedka Jubaland